السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماء باقيات هودا نغلا حريداي kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhawaada wararkii dunida oo idin ka iman doona istuudiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doona anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Abna kamida wasiiradii socdaalka ku joogay wadanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliland ayaa waxay ku soo laabteen wadanka waxayna ka warbixiyeen socdaalkii ay ku joogeen dalka ay soo tagay Imaaraadka Carabta. Siyaasi Abiib Diiri iyo Nuur Abiib Timicad ayaa waxa uu shaaciyay inuu dhawaan ku biiri doono xisbiga mucaaridka ee wadani. Gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada War Idaad oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxa ay taageereen xildhibaanadii daliilaha u soo jeediyey xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay shaacisay inay tijaabisay mid ka mid a gantaalaha riddada dheer ee isaga gudba qaaradaha. Kooxda lagu magacaabo ISIS ama Daacish ayaa waxaa laga qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Raqqa ee waddanka Siiriya. akhyaartaanu jecel lahay hawada naga daawanaysa intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorkaroonle qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayaysiisa